ورا لغو كالسون ياهي ورباهين تايسو تابين ايسو اياهو حاي تلماما يانين وسو غبا غبوبي عهد جي كريستيانو رونالدو يولي با ليونيل ميسي اسلامار كانا اسكا غبا قادن چرين كوباد دهب كايلو يقانو بلونا ديور وحانا لشيغ ايا مركي وغدن بيسي حدي كلا قاتين ايو حايد ساند كي لباكن سيدي دي بلسي وحا حوسيد مدان مركاسي نو قاتي نينكا عانكا اي ريكاردو كاكا بلسي انتاسي وحي كدن بي وحا جرين لبا ده حدي جن ايسو لا قادين ايين اسلامار كانا اي هايين كوا ايه اسكدن بي اي وريا لغو magacaabo Eric Moth ayaa isagu waxa uu sheegay in liiska ciyaartoyda haatan isugu soo haray abaalmarinta uu hoggaaminayo xiddiga caanka ee Luka Modric kaasoo la sheegay nambarka 1 uu kaga jiro laakiin waxa la sheegay inay jiraan laba xiddig oo kale oo u dhashay wadanka Faransiiska kuwaas oo ku dagaalamaya sidii ugu guuleysan lahaayeen xiddigaya waxa uu kale oo sheegay in cadadka dhiibtay tirada ay kala bartaageersan xiddiga caanka ee Luka Modric waxa jira abaalmarinta the best hore inuu qaatay Modric laakiin waxa jira xiddiga kale oo Faransiis sawhaatan kula tartamaya waxa ugu horeeya xiddigaha Rafael Varane Kylian Mbappe iyo waliba xiddiga kale Antonio Griezmann taa oo la sheegay in ayagu wadaad yihiin hadii warkani uu rumowo ayaa waxa dhici karta in si rasmi ah lagu aqoonsado abaalmarinta loo caleemasaro xiddiga caanka Griezmann ama xiddiga kale ee Luka Modric midkood waxana meesha ka bixi doona Ronaldo iyo Messi markii ugu horeysanay abaalmarinta way doonaan